madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu qaabilay xubnaha cusub ee golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faisal Fiifa. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo welinaya madaxweyne ku xigeenka ayaa saaka xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa ee dhawaan la doortay oo saanka dhexdooda iyaguna iska sii dhex doortay Maayir iyo ku xigeen. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Marro Dejee oo saaka goobjoog u ahaa doorashadan ayaa mar kale xubnaha golaha deegaanka u gelbiyay xarunta madaxtooyada. madaxweynaha ayaa dardaaran iyo sidoo kale hoga tusaaleyn u sameeyey xubnaha cusub ee la doortay, waxaana ka mid ah hadaladiisa: waxaan hambalyeynayaa qaranka meel walba joogaanba golayaasha deegaanka soo baxay iyo meere la doorto dhan kuwa caasimadana maadaama ay dhowdeen oo sareeyo, waan hambalyeynayaa dhammaantiin. Maayirkii meel ku-xigeen la doortay waa hambalyeynayaa hal dardaaran un baa idinkaga tegayaa, sidaa awood socotaana qurux badan oo qalbiga abaal raba. waxaa laydinka rabaa magaalada caasimada waxaa ku nool maryudhidhow 17 xilkeeda la saaray, dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daareen, rajo badan baa idinka qabaan. Ilaahay waxaan ka wayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idin yaraato. dardaarkuna waxa weeye xilkaada fura waxaa ku gaari kartaan guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan, iyo hab xafiis. waa isugu dhintiin khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiina ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. ceebaha dhacaa waxa weeye marka shir la galo waxaa ka timaadeen masal xisbiyeedka rajada, degmooyinka rajada, marka atiin laakiin golaha laydin hada xisbigii iyo xaafadii way hadhayaan, golihii midayntaati, golihii hogaamintaati, golihii waxqabadkaati. haddii go-aankiina markaa doodaysaan uu dibadda u baxo oo ta wallahi anugu saa saaro dadkii ninkii kale saaxiibka aad tiraahdo eed saarto saa saaro waa laga diiday, halkaasaa laga jawaa. mar haddii farna ha dheeraatee go-aan la isku raaco waa la midaysay, haddii kaa la waayo ma socon karaysaa. hogaaminta waa intaa. laba, waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad. midkiinba si gaar u soo koray, waayo arrimo kala gaaraa leedihin, aqoon kala gaaraa leedihin, dabeecado kala gaaraa leedihin. marka haddii adigu saa waxa aragsan lagu arki waayo dulqaado weydo, khilaaf baa imanaya. hadduu khilaaf yahay dadka u shaqeynaysaa oo meel baa ka dhacaysa. marka labada qodob ee aan doonayaa inaad dardaara gutantaan waa midnimada, oo aw qof baynu nahay, haddaynu qof naqon wayo dadka faafici kara mayno, wixiin idinka doonayaaidinka sugaya la socon mayso, iyo haddaa go-aan gaadhaan doodiisii ilow haddaa doonta sax ahow, haddii lagaa bato publica waa inaanu kaa helin adiga oole waalimoarta wallahi saasa adiga saasa. haddii xantaa aada joojisaan oo midka ahataan horoo maraysaan, ra'yigaa helaysaan, resourskaa helaysaan, ixtiraamkaa helaysaan, ducadaa helaysaan, laakiin dudhexeynu khilaafad waa jabisa. marka waxaan rabaa 17 magaalada caasimada ah inaa midaysa. tan ku celiya waa taa dadka intaa leg inaydaa naga geligara qaab ee midaysa. meel kala doortay waanu ku ducaynayna cod badan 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 adduunka horo dhicin baa yaa lagu taageera, rajo badan baa lagaa qaba. siyaasad nolosha runtiina waxa weeye dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto filashada expectation dadku waxay filayaan, rajada ay filayaan ee degdega ah iyo duruufaha dhabta iswadaarta taana ku xisaatoon, ha ku qalbi jabin, ha ku diyaarina. waxaa laidinka filayaa cirka ma noqonaysa cirka, duruufaadig bay leedahay, laakiin haddaynu qorsheyno oonu mid noqono dadka waa ku raali gelaan kolba intii la qabto. baahi badan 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 ayaa taala, resourskeenu waa koobkoobeyn, howlaheennu way badan yihiin. dowlad ahaan waa idinla shaqeynana, waa idin tilmaamayna, waa idin hagayna. wasaaradda daakhiliya hawshaasay ku amran tahay bala saabka mid baynu ku wada shaqeynana. taasaa inoo dardaarama, intaasaa idin hadhalayaa, waana idin hambalyeynayaa. dhammaantiinna aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, adi ducaynaya is-ogolaanshaha, is-dulqaadka, is-tanaasulka. nin kasta intiina wuxuu doonaya in meel noqdo ama ku xigeen waa hubaal, nin kastaabuu ku soo oleeyey, nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay horma socdaa anigu xubin waxaan u socdaa meyer, laakiin dee rum caqliyad sax maha. marka waa duruufaha qaadana.
waa ruuxda turfaan qaadana marka taana waad ku amaanaya sidoo qaateen dardaarkan waa inta aad iyo aad u mahadsan hawl wanaagsan sida iyo horumar iyo midnimo iyo hawl bulsho.